wariyaha ragga maanta marka hore ay shuqaansanayaan jacayl bay u muujiyaan, way koolkooliyaan, makhaayadahay geeliyaa, xabiibtayday biibiday taan jeclahay, ma nolla'aanta ma noolaan karo abaarbaad makhaayadahayga hadda ma qabaan, markaa way shuqaansadaan, way shuqaansadaan meelahaasi la warwareegaya, meelahaasi wadwataan, meelahaasi keeg siinayaan, meelahaasi wataan. Markaas haweeney waxay moodaysaa hadhow markuu guursadana sidaan inuu u wadayo hawsha, sidaan inuu u wadayo hawsha ayay moodaysaa, sidaan hawsha inuu wadayo. Markay guursato ma lahan wixii dhan awey makhaayad ugeyn jiray, xataa xaaskaada ma dhahaysid macanta caawa cuntaha karin, aniga iyo adiga makhaayadaysan tegayna cuntada soo maaca waqtina soo qaadanay ma dhahaysid. jacayl jahannamo maxaan dhahay jahannamo wixii mutaysay way begelaya, kuwaan hadday saan ku socdaan jahannamo fircoon bay ugu darayan, fircoon bay ugu horeeyan, fircoon wa haamaan wa qaaruun bay ugu horeeyan. Laakiin malahan maanta, malahan waxaas. Marka hore way isxayisiinayaan, isxayisiinayaan xaaraamta markay ka rabaan way isxayisiinayaan, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, laakiin xaalaal u noqotana iimaankii ilaahay.